deegaanka Goobeen waa deegaan dalxiiseed, waxaana xilliyada nasashada booqasho ku taga madaxda iyo qaybaha kala duwan ururada bulshada si ay nasiino ugu soo qaataan. Waxaana maanta booqasho loo geeyay ardayka qalinjibinaysa macadka Imaam Shaadibi oo hoos taga muassasada Al-Qiraad. Ardadan ayaa waxa ay barteen saxiixa Qur'aanka Kariimka iyagoona ku soo bandhigay deegaanka Goobeen culuumti kala duwanaa ay barteen. ما يتساءلون عما يتساءلون عبد الرحمن اسمان جامع قدوميها قود مؤسسة القيرات اياك وربحيية دالحيسك اللوغي ارداد وحكا برطا معدك امام الشاطبي ديغانك قوبين ان ما تصدر كيسان وحالة سبحانه وتعالى مهديسة inaan soo bandhigaynay markaska Imaam Shaadibi lil-Iqraa wal-Ijaazah bisanad ardaydii dufcooyinka ugu horeeyay mar dhow insha Allah ta'ala ijaazada qaadanayay ayaan majmuuca kamid ah maanta soo bandhigaynay majmuucadaas oo ka koobnayd macallimiin iyo ardayda xifaadaha Qur'aanka baaragtay dhameeyay ee musaabaqad ka galay Allah subxaana wa ta'ala ayaa maad iska leh waxaan imaanay aan ku imaanay dalxiis magaalada aan goobayn beeraheeda aan Allah subxaana wa ta'ala yamaad iska leh markaska saad arkayseen wuxuu jirsaday hal sano iyo bilooyin aan tasxiixi insha Allah ta'ala dufcooyin kugu rabay ayuu hadda u dhamaaday qaybi ugu horeeyay aan u soo socday halka sano aan Allah subxaana wa ta'ala yamaad iska leh aan macadka waxa macallimiinka macallimiin mutakhasisiina xagga maare tasxiixa Qur'aanka Kariimka waana maaragtay waxaan dareemaynaa hadda wax badan inay maaragtay naga saxmeen xagga Qur'aanka Kariimka ah hadii aan la xagga tasxiixa Ilaahay baa maaragtay ku maaragtay fadligiisa tasxiix waxaan qaadanay carabkiina waxa hadda dareemaynaa inuu saxmay annagii iyo ardaydii iyo dhammaan insha Allahu ta'ala wixii hadda ka dambeeya waxaan u gudbi doonaa inaan u soo diyaarinaynaa xagga qiraa'aadkii yaan insha Allahu ta'ala u soo diyaarinaynaa oo diyaarinayo macadka إمام الشاطبي للإقراء والإجازة بالسنة مقالة كسمايو مؤسسة الخيرات هو سيمادة واحد مدادة تصحيحي أردضة كفة إيديسته مارتي قادته إلا سدح بقول ججة بردين يهين معلمين يارديس كوجرة جوغان لو معلن ومارتي كسو جيدة ودن كيمن الله سبحانه وتعالى يا ماد اسكالة وحن أتاقنا هي مروالبا أن أشقينا إنا inaan Allah subxaanahu wa ta'ala kalaamkiisa aan hormarino qadar iimaan dhaqane warbaahinta qaranka Kismaayo.